hal maalin oo keliya ayaa inaga xigta ciidda carafo. Maalinkaas oo ah maalinta sagaalaad oo ay soomaan muslimiinta aan xujaajta ahayn, haddaba shacabka magaalada jigjiga ayaa si ballaaran ugu diyaar garoobaya munaasabadda ciidda carafo. Waa suuqa Kaali oo badanaa lagu iibsado dharka noocyadiisa kala duwan sida ka ragga, dumarka, carruurta. Waxaanan la wadaagnay shacabka magaalada jigjiga dareenkooda ku aadan u diyaar garowga ciidda. dharkii iyo wax walba la iibsaday ciyaaladu waan ciidsiinay. Waxaan leenahay insha allahu tacaala ciidan inay ciido badan oo kale lagu xasuusanayo diyaar garowgeeda ay ugu horeyso xagga ammaanka, dadku macnaha si ay isu dhex socdaan, fariiga loo yahay ummaddana insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaa meel kastay joogaan inay gacmaha isqabsadaan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Star TV oo na siiyey ama fursadan si aan ugu tabiyo ama aan ugu hambalyeeyo dhammaan shacabka ama shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Aad baan ugu diyaar garoonay ciidda, bacdana ay tahay ciidda weydinayd, ciidolodxa ay tahay, aad baan u diyaar garoonay. Khudaarta aad baa loo iibsanayaa, dharka aad baa loo iibsanayaa, waa la iidayaa, aad baan u faraxsanahay. Mikhod baan salaamayaa, ciidda waan soo dhoweynaynaa, aad baan u faraxsanahay maadaama ay tahay ciiddii ugu baraka badneed. Dhammaan muslimiinta dhan waan salaamayaa. Star TV marka hore waa salaamantiin. Ciidan aad iyo aad baan ugu diyaar garoonay, ciidolodxa waan soo dhoweynay, dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Marka runaantii way suuqa aad bay u kala socotaa shaqadu, way fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Mutaa Axmed Xasan. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan oo adduunka la joogta. Magaalada Jigjiga waxaad arkaysaa dadkii ay aada ugu soo bateen oo aada loo faraxsan yahay oo loo diyaar garoobayo. Maasha allah ummadda muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay farxadka ciidda. Cumar Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Star, bartamaha magaalada Jigjiga.